ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa gacanta ku soo dhigay tuugo ay sheegeen in lacago ay ka dhaceen baqaaro ku yaalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, kuwaasi oo la sheegay in maalmihii dambe ay ku soo badanayeen gudaha magaalada. Saraakiisha ciidamada booliiska ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay ku amreen in howlgallo kala duwan ay ka sameeyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada, waxaana ay sheegeen in lacagahaasi baqaarada laga dhacay ay ku soo qabteen iyadoo aan waxba laga isticmaalin. Waxaana ciidamadu ay tilmaameen in lacagaha baqaarka laga dhacay ay gaarayaan 120 milyan iyo 3,000 oo meel ah, iyadoona dib loogu celiyey shaqsiga baqaarka iska lahaa. Dhinaca kale, taliyayaasha ayaa digniin u diray dadka caadada ka dhigtay in lacagaha iyo waxyaabaha kaleba ay ka dhacaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Tuugadaas xalayta waxay dhacday 1:00 PM biliisku wuxuu uga howlgalay si buuxda. Markaan informationka helay, lacagta baqaarka laga qaatay siday inantu noo sheegtay waxay 120 milyan iyo lacag $3,000. Xilligii biliisku si mugli markuuga howlgalay, lacagtii waxaanu soo qabanay iyadoo dhammaystiran iyo 2:00 PM 7:00 PM aan udmo. Ilaahay mahadii, halkan waxaan ku haynaa lacagtii oon waxba laga isticmaalin. Halkan aad ku sawirtay dadkii lacagta lahaana waa kuwa hor fadhiya. Halka ummadeeda waxaan uga muujinaynaa sida firfircoonida ah had iyo goraale aanu diyaarka ugu nahay. Waxaa kaloo nu ugu digayaa dadka waxyaalahaasoo kala sameeya inaanay si naba nooga baxsan karin. Ciidanka booliisku cirka haddaad tagtaan ka badbaadi maysaan. Ciidanka booliisku day daba taagan yahay, waa ilaaliyaha nafta iyo maalka bulshada. Bulshada hantidooday ilaaliyaan, hantidoodaan aan u soo jeednaa, hantidoodaan u dhididaynaa maalintii, habeenkii hantidoodaan dhaxanta u taagannahay, hantidoodana daba taagannahay, naftoodana waa ilaalinaynaa bulshada. Aqalkaygiioo nabad kaga tegay oo xidhan ayay ragdabada ka fureen, way jabsadeen. Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka koowaad, ciidamada booliiska waan u mahad celinayaa. Taliyaha ciidanka ee qaybtan jooga gacan libaaxna 100% waan u mahad celinayaa. ciidanka dhammaantii waan u mahad celinayaa. Waxba hadalka sii badin maayo. Intaan odhan lahayna madaa yidhi. Cumar Guxur, Baynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.